kuna wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xubaha dawladda ee ku soo gudbinno warbixinada caalamka ee degdegga ah. Walaqaynta aan waxaan ku soo gudbin doonaa qisada cajiibka ee ka dhacday dalka Sweden, nin dhashay dalka Syria oo ka codsaday dawladda Sweden inuu gubo kitaabka ay Yuhuudda iyo Kiristaanka oo ay ilaaliyaan booliska dalka Sweden si la mid ah sida ay u ilaalinayeen kooxaha xagjirka ee gubay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana u tagay safaradda ee Israa'iil ee Sweden horteeda si uu gubo. Iyadoo saxaafadda dunida dhanka ay isugu timi, wuxuu ku dhaqaaqay talabaha hadalaynka dhalisay saxaafadda caalamka. Waxayna la joogay Maxamed Cawaale oo inala falqaya warbixinada dunida oo si fiican sheekadan ula socday. Maxamed Cawaale, marka hore soo dhow. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xiina waa dhowahay dhammaan darodayaasheennana waa salaamaya, khaasaan inta toos xogta jiina ugu xidhan, iyagana waa soo dhoweynaya. Waa tahay sheekadan si fiican baad ula socotay. Ninkan dabcan u dhashay dalka Suuriya oo ka codsaday dowladda Sweden in si lamid ah kooxaha xagjirinta ah loo ogolaado inuu gubo kitaabka Yuhuudda iyo Kiristaanka oo booliskuna ay ilaaliyaan, sheekada se u dhacday? Maasha allah, waan la socday arrinka. Horta waa arrin lagu farxo. Ninka Suuriyaanka ah waa nin Syria kasoo jeeda, sida ay wargeysyadu sheegeen 8 sano ku dhaqanay Sweden. Axmed Caluush baa magaciisa la yidhaa. Waxay yidhaahdeen dadiisu waa 2 iyo 3 jir. Iyay ku sheegeen anigu horta aad baan uga mafsuuday ninka walaalkeena Muslimka, nin waxaan ka arkay aqli badan, fahmayna munaafaqada reer galbeedka, ciyaartoodii buu la ciyaaray. Waye marka qisadana se ku timi haddaad dhiga siyaasa u sharaxdo. Maasha allah, horta inta aan la soconin arrinkan, ninka wuxuu ku hindisay Axmed Caluush ee Muslimka wuxuu ogaaday sida qureer nimanka la garaynayo, inuu isaguna uu dhigtay warqad qortay oo fasaxa in uu ku hor banaan bixi karo safaaradda Israa'iil, uuna ku gubi doono kutubta Bible-ka loo yaqaano oo Islaamku yaqaano Injiil, iyo kutubta Yahuudda oo la yiraahdo Tora. Toraaga waxay yidhaahdeen waa boogii ama kutubtii Nebi Muuse yidhaahdeen, oo iyagu yidhaahdeen maaragtay adigu si kale hadaan dhugno waa Yahuudda iyo Kiristaanka kutubyadooda. Yes, kutubta Yahuudda iyo kutubta Kiristaanka ee Bible-ka loo yaqaano ayuu yidhi waxaan ku horgubayaa safaaradda Israa'iil. Erka isku shareed baashi. Xitaa safaaraddii Israa'iil deganayd Sweden yaa xitaa interfeer garaysay dowladdii Mareykanka, xitaa soo dhex gashay. Ninkani fidnad buu wadaa, hanana naga qabta. Maxkamaddii sare waxay tiri ma diidi karno xuquuqda qowlkii kuwii horeba ee kitaabka gubaybar u ogolaanay ayuu ninkan soo maray. Marka annagii buu xitaa naqaawinayaa bay yidhaahdeen maxkamaddii Sweden. Waxay weliba ay ku amreen booliskana xitaa sidii kuwii kale loola dhaqbayaha loola dhaqbo ha la ilaaliya xitaa. Wahiyay. Markaa shekadii maadaama ay kolka iyagii uu fahmay ciyaartoodii eeg anu waxaan ka helay oon rajaynayaa dadka xitaa Soomaalida dhegaysanaysa ee Muslimka ee qurbaha ku nool, ciyaarta reer galbeedka lala ciyaaro marka ay u diidi kari waayeen, ka hortagi kari waayeen, xitaa waxaa qoraalada qaarkood ay soo qorayeen in ay dowladda xitaa Sweden ay isku dayday inay masaajidda waaweyn ee imaamyada degan ay la hadlaan, ay yidhaahdeen ninkan naga qabta, annagaa maaragtay shekada xalinayna, haddii toole maaragtay sheekadani waan xiri doonaa cidda boo, waxaan sameynaynaa xitaa qur-aanka waa ka firsanaynaa. Maasha allah, muslimiintii liider bay kusoo qoreen liideradii Mashrika, iyagu waxay ka yidhahdeen inagu waxba kama qaban karno, kani waa nin wadanaya xaqa uu leeyahay yuu leeyahay. Waata ugu dambeynta wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay markii la isugu yimi in la daawado talabada uu qaadayo, maxay ka turjumaysay, maxaase sabab u ahaa taas? Waa su-aal wanaagsan. Wuxuu sameeyey oo aniguba aada uga helay, isagu ujeedada wuxuu rabay inuu dalka Sweden munaafaqadooda yuu doonaya inuu adduunyada tuso,
markii loo ogolaaday safaaradda Israa'il buu loo hortagay isagoo Bible-kii iyo Torah-giiba gacanta ku wata saxaafadii oo dhan baa isugu timid isha lagu hayay muxuu ku dhigay waa tan arrinka cajiibka ah ee mucjisada ee inaan wax ka wada faa'iidaysanna markii uu ay rajaynay inuu gubo unbuu saxaafadii safaaradda Israa'il horteeda weyn unbuu la hadlay aayad quraana unbuu u soo daliliyey wuxuu ka yiroon annagu anu waxaan u sabeynayay buu yidhi anu kutubta gubmadahi ujadadeed inaan gubanahay laakiin waxaan doonaya inaan dadka jewishka adduunyada iyo adduunyadao dhan ba astusno annagu muslim haddaan nahay ahlulkitaabka waan ixtiraanaa ilaahay baana naga yidhi waxaana loo baahan yahay in ixtiraan lays ixtiraamo laakiin aniga igama suurtoodo inaan kutub millions iyo millions ay aaminsan yihiin inaan gubo taasi xoriyatal qowl lamaa waa la samayn karaa laakiin anagu muslim haddaanay ixtiraan yar anagu aaminsanahay lakum diinakum waliya diin waa tahay cawaalma la dhigi karaa si fudud buu uga falceliyey wixii ay samaynaysay Sudan oo ku qasbi doonaa inay saddex jeer ka fakarto gubidda qur-aan kariimka si aan loo gubin kitaabka kristaanka iyo yuhuud jazaakallah khayr horta ninkaasi wixii ay wadanadii muslimka ah ee xitaa khaliijka lacagta lahaa ee sacuudigu ka mid yahay ay samayn kari waayeen oo lagaga dhuumanayay eeg nimankani reer galbeedku waa dad aad u munaafaqa badan maaragtay ninkani wax yaruu fahmay ayagu fahmi waayeen wuxuu fahmay isagu inay xeerarkooga u isticmaalo laakiin iyagu wax ka weyn bay samayn kari lahaayeen diblomaasi ahaan bay daawici karaan Suudan waxay ku samayn lahaayeen wax la yidhaah curaqabatayn waxay ku samayn lahaayeen inay safaaradooda dhowdha ka soo dareeriyaan waxay ku samayn lahaayeen maaragtay inay waxla wixii sidii waagii turkigu uu ku dhigay dowladda turkiga dowladda Erdogan markii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay nimankii ay ku sameeyeen qoladii jaraa'idkii xoraya kharibnaa wax kale muuseme kii Erdogan yiri muslimiinta adduunyada waxna wixii dhaqaale ah faransiisa waxna wuxuu adduunyada idaynidiro dhaba boycott ku sameeya waa kii dowladdii faransiisku cadaaday dowladdii faransiiska taa daraaddeed baana xitaa ay maxkamadii ay la geliyeen marka wadanada reer galbeedka muslimiinta degan inta dhibaatadan haysata gebi weyna war haysataa waxaad moodaa weli inaan fahmin siduu ninka uu u fahmay suuriyaanku ciyaarahooga waxaa la sabay waa la banaanbaxaa cid banaanbaxu waxaad kaga qaadaysaa iska yar iyagiibaad xitaa filin koogii baad u naxaareynaysaa a wada sheegu waa xor waa kayaguna banaanbaxay bal odhay nin laga adkaaday baa banaanbaxa ma dhihi karnaa ya nin laga adkaa waa kaa nin laga adkaaday iyo nin meel u socdala oo shucuur uu kicisay yaa boodboodaya waxaa ugu weynba dhaqaalaha laga dhaawacaa iminka yuhuudda adaa kuu qaado maxaa reer galbeedka looga baqaa in la farageliyo oo waxyaalaho xitaa Sweden dowladda Sweden Israa'il bay ka baqaysa Israa'il qura kama baqayse adduunyada maaragtay yuhuudda adduunyada oo dhan maaragtay World Jewish World Congress baa la yidhaa xerku wararku waa New York waxay ka baqayeen waa nimankii xitaa jilba joojiyey dalka Switzerland waxay kasoo gureen dahabkii waagii yuhuuddii Jarmalka intaa yar hadda dadka ku xasuusiyo yuhuuddii Jarmalka naasigu dahabkii ka gureen oo dhanba waxay dhigteen Switzerland xoog bay kasoo qaadeen bikoo samaxaddii ka dileen marka waxaaba looga baqaa marka annagu waa inaan fahnaa sharciyada horta baraan sharciga dastuurkaaga isticmaalayaan meelay kaa galaan dastuurkaada ku karbaashaan samaxaddiina way ka dilaan dhaqaale boykaadna way ku sameeyaan dadka muslimiinta weliba inta maadaama soomaali nahay oo luqad soomaali aan ku hadlayno dadkeenu xitaa waa inaan fahnaa marka maaragtay muslimiin haddaan nahay soomaalida meelo badan oo lagu dhibaatay waa jirta waa inaan horta aan fahno maraan waxaa jirta aan dagaal mida inaan wada qaadno ay qasab tahay xitaa haddaan qabyaalad isku dhacaynaba markay dhukii tahay dagaalkaasi markaan soomaali iyo jabuuti iyo dhukii markaa joogno hanoogu koobnaado laakiin inteeda qurbaha joogta waa inaan fahna waxaa nagu qasaba inaan mar una dagaal meel qura dagaal ka wada qaado
دعال خاصة وما حد إلى فهنا نسر وقفر إلين إما كمينيسوتا وقريب مقالوا يبدون ودنا بدنا يروحوا يصابون يكون بدنا يهني هادي وحياة حي كان لغو سمايو سيدا ديكا سوريا كو قريبنا ودعال أنا أحمد حلوش واتاي دينا عكلا سحافة دا سودانا وكالو حيكو إهديا إني كان دولادو سيدا تركيا وكال أي دبادة كري عيان أما دعلا سياسة داي هيد تاسي لغاتين متى لكن لماذا يكون هناك من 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 وحقوق البارتي نقول إنك مرايكا ديستورك مرايكا كواحد جنا إلا تبقى قدب ولينا Bill of Rights قدب كوهرين نمبر ونكا واحد إلا First Amendment برينا First Amendment كا أما نقليد كوغان حرك إساسي سارو استعباري نقليد بانينا لغو وقدب نقليد كوغان First Amendment لينا نقليد سوحي شايسا Freedom of Expression Freedom of Press iyo Freedom of Assembly waa xurriyad qowl xurriyadda mar saxaafada xurriyadda shacabku inay banaabix karaan aan baale isugu tagi karaan tii way leedahay dastuurku soo suudana tii buu isla isticmaalay ilayagu ba gaalka tii buu isticmaalay jireen ba gaaladii gudubta gubaysi adiyad markay dawladuhu la hadlaan dawladuhu markay la hadlaan dawladda suudan tii anagu waxba kaba qaban karaan anagu xeerar baan leenahay dastuurka iyagu حقوقة القولك لكن ما يردين أنك المسلكة إنه توراها هي بايبالك سفارة إسرائيل هرتين كنكوه وهي هو إساقي ما بكسب حد إرادة بكوي إلا كوي ما هي أصبح حد إرادة بقالسة كتبت قولي كتاب كينا قولي كريمك مسلمك ببولي أو يغو برسو بحي أو كبنان بحي يغا سيني بصر حد وضع بناري إنا أي محكمة حان ay iyaguna isticmaalaan sidaro oo suuraya ku isticmaalaan laakiin marka soo baxdidood shucuur soo baxay isagii bal khalas aad baybaysan saxaafadii oo halka xiisaynaysa waxba kaba bedelin waxba noqotaba kordhidda baa isku bedelay inaad qofkii aad buubuuray sida maaha waxaan taa ku xasuusinayaa dawadaasheena waxa dhacday waa campaign bay bilaabeen Mareykanku nimankii waliba koofiyad yarta yaa ku jira waliba naag yuhuud ahayd oo New York Times ka qori jirtay naago waxa la soo sameystay Lebanese ah Arab ah iyo kuwa oo Muslim iska dhigaya oo wadana Muslim ku soo koray iyo naago baratay falaagoobay oo diinta waa ka baxdayno marka waa kay bilaabeen naag ba imaam inay noqonaysaa leedahay aragtay ah waa Muslimka shacabka Muslimka dilgilaya wakiil laga banaan bixi jira waa muslim oo iska laa soo baxay dad suuq ugu sameeyayse biirade suuq dad muslimiin waa shacabki muslimka ku noolaa New York iyo Dublin oo meel makhriisada ay ku sameeyeen magar oo naag baan xamti jireysa markaas ay muslimki xaraaqeen meeshii baa banaan baxay saxaafad intaa ay doonayeen qoloy kana rag baa soo baxay dagaystayade waxa la ila qiimeyna ma anagu ilaa ka hadalno inaa waxaan ubadkeena u sheegnay inay diinta ay qadad tahay laakiin inaa buubuudana maayo maxaad u buubuudana si badagayd raggani waa naga gashanayaan waxaan naagahan waa la soo baadgariyay iminka maad maqashay inuu waxba kama soo qaado taana shaaba loola dagaaray marka dadka musheeku taa inay fahmaan yaa qudheeda loo baahan yahay in la buudo nin baad jakurtaa ku gubayo araqa buuq la sameeyo qofkii baad u samaynaysaa waa sida soomaalidu yaqaan review baad u samaysaa qofkuna walbintaas doonay inuu taageerayaa inuu taageerayaa lawli doonay dabcan waraba intaa buu dooray exactly qofka waraba intaa buu dooray they know inay qalad tahay they know inay ixtiraam maanta aan kula hadlayo soo rasuulka ma caayaan facebook-ka ama twitter-ka hadaa ku soo qoro boo jaboolka ninka idina maaratay katoliika ee boobka idin waa ciyaal fuur ciyaal ku fuuraa erka isku shareereysaa adduunyada waa xitaa haddiiba nafteedaba halisda gelid laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam caya laakiin iyaga aniga
محكمه ميل تجيا كاتوري جاي با فاتيكا كايا الى تجي محكمه ما بعده كي يقول خالد بقرا ديفاميشن سبعدي با كدي شيء عدين ما هيسا انه قبض فوري مركا هديب اللي يحرب جناح وين بدقال يقول غير سي وريب عريقه وحا لا ايغا دغي اكزامبل با لا ايغا دغي سيده كو كلو ديغرا وحا اك سيده لو عياراي ارق عدين هدار حير و با لي ديري و بي ديري يا بيكوز لبا بليون او الى هل بليون ما نيرادو او كاتوليكا يو بن بن كو قرا هدا غدبيتي مخي كبدل دونتان عددني اسلام عيبك اي برتلماميت سيغا كتاب القران الكريم كا اي سودان اي ودمدا كلا يرب ارين ول بورتا فال ولا كو كعابا فال كابا كو خيرت هاي سيدي لوغا جوابو لكن واحد اسغا كبرن كرنا ان لا استعمالو يغوبا خيرر كوغا استعماليا مثلا انو رياكشن كان دوري انا حتى و ايغا فيعداي وخا رجيني حتى انو غلو مين كوما شيغاي بايبل كا لكن تاسد طبعا وحي لم نقن هايد ميل في عم بكفر كريو إن ديجا لم تاي exactly إما كيسقى وحوط تصي وكذبت يه وكبه دلي وربا وبه دلي يعني كوي وحقوب يوم ما وحوط به دلي وحوط به دلي ريكال بيت كيو دبوا به دلي وحوط به دلي شر إيجوجي إيك دستور كبرك كان كل شيء لي حتى وحقوي على religious part respect إلا احترامه ديما freedom of religion of kastaba diinta uu doono oo bartay oo caabudi karo laakiin ku warabo iyagu laakiin imka kuwa idin kitaabka quraanka gubaya kitaabka quraanka ama mushrika waxay ka nacbiye yahuuda laakiin tooraaga ma gubi karaan haday gubaan waxay garanayaan maalinta ugu dambeysa fijaasha caabo talabaadna xitaa waxaan aanu qaba إلهي سبحانه وتعالى إنه يقول لهم يرين دوره تبضره حتى شويلشة أما يوروبيا أما نور أمريكا وغريبا عدانا إنه الدين تأكسوا قد دوران بحاجة لي بحوتو سي دين تأسلاك إنه طولرنس تأي طلبان إزرائيل وحيالها أي ريقل بيت كالشعب كوغا وحيالها أي سبعين أيام أي كل مرسل جرين سمحادي دي تيسلاكا اسكو داي جيرين كديلان دي تيسلاكا وحما يالكا لكن ددكا مسلمكا مرغو وحي اورا جيرين مسلمكو وحي كوبال اي لاقر قرخينيان وحي نولينيان كتبتودا يا شيغيسا سدا دد ما سنت محمد عوالي رنتي وكم هاد علي مركزتا فلقينتا د حساب بدن انت كوكل ميدونو نبيت قليه فلقينتين نحك نبيت قليه فلقينتين نحك نبيت قليه فلقينتين